بسم الله الرحمن الرحيم أكون أنت وأنا وعني دل أهم دات كان داوانا يو ميل كستو أدا جوكتان أكون أسو دوازا وارك يونيفرس على إحل لغان ويدين كاقا إمانا يا استودي سكو يا لمغالة دا لندن أنا هو طول وعينا وان إدلا سعسينا يا قضبا دا أن وارك إدين كو هايانا وحا كاميدا مدعونا جمهورية جبوتي إسماعيل عمر جيلا أيا حرقة كجري كلية إنجينيرية جامعة دها دالكا سي جبوتي سوى سيد أوكرانا قدون سي شهدوين أرجدي وغوه ريسي إكاقا لنجبي سي كلية داسي ولا وزيرة حكومة دا فدرالك الصومالي وكلان كود عادي قامان تكو يشم مقالة مقدشو أيا وحي مركاسي كميل مريان هندية شرعيات كا دورة شوين كا قران كا واي مركاسي سوجيدي سي وسارة دا أرماها قدها iyo federaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya fadhi aan caadi ahayn oo yeesheen labada gole ee Soomaaliland ayaa waxa ka dhashay buuq xog leh ka dibna waxay noqotay in dib loo dhigo kulankaasi lamaha dhimi barista ee maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyay xilliga lagu dhawaaqayo kiiska Aisha Ilyas Aadan oo bil ka hor kubsi iyo dil loogu geystay magaalada Galkacyo intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn haatan isagii oo fisana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta waxa uu soo kormeeray goobaha ay ka socdaan barnaamijka isxilqaam ee dib loogu dhisayo xarumihii dowladda ay hore u lahaan jirtay warkaasna magaalada muqdisho waxay nooga soo diray cabdicasiis ibraahim okay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo bilihii october iyo december ee sanadkii tagay dhagax dhigay xarumaha danta guud ee lagu dhisayo barnaamijka isxilqaam ayaa maanta kormeer ku tagay dhammaan xarumahaasi oo ay ka mid yihiin maktabadda qaranka masxafka qaranka iyo xarunta murtida iyo madadaalada ee national theater madaxweynaha Soomaaliya oo halku dhiga isxilqaam oo isaga fikirkiisu lahaa ayaa waxa uu maanta kormeeray goobahaasi madaxweynaha ayaa ugu horeyn kormeerkiisa waxa uu ku bilaabay xarunta maktabadda qaranka halkaas oo ay ka soconaysay barnaamijka dib loogu dhisayo maktabadda ee isxilqaam madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale xarunta madxafka qaranka tagay waxaana uu soo indhindheeyay sida uu socdo dib u dhiska lagu wado madxafka qaranka iyo xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theater isku duwaha barnaamijka isxilqaam ee dowladda Soomaaliya Maryan Aadan Aamiin ayaa sheegtay in ay inta badan dhismayaasha lagu dhisayo wejiga koowaad ee barnaamijka isxilqaam uu marayo heer gabagaba maanta iyo maalmo kale horeb waxa kormeer noogu yimid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudan maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu soo kormeeray fayska koowaad dhowrka meel ee ka socota haday intaa looyinka haday maktabadda haday tahay tiyaatarka haduu yahay madxafka oo gabagabo ku dhow boqolkiiba aan dhihi karo 80 way dhammaatay qaar boqolkiiba 60 qaar way dhammaatay 40 kaliya hartay madaxweynaha aad ayuu ugu farxay hawsha meesha ka socoto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay barnaamijka isxilqaab wuxuuna booriyey bulshada Soomaaliyeed sida markaasi ay kaalinta ugu geysanayaan dib u dhiska goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay wixii ka dambeeyey 1990-kii hawshan wanaagsan haysaan waa hawl runtii mustaqbalka caruurteena wax u taraysa kulligeenba waana wax idinkayna ka bilaawday waana waxa waddankan hore loogu dhisay aanu dib ugu dhiseenno marka annagoona cidna sugin shisheeye aan raadsan inaan anagu dib u dhisanno oo qof alla qof kasta oo Soomaali wuxuu gelin karo waqti xoog xoolo inaan gashanno meeshaan waxaan rajaynayaa insha allah maxaan ku raadaa maktabadan laabreeriga waxaan filaynaa insha allah haduu la yiraahdo muddo yar gudaheeda inay noqoto meel dhalinyarada kulli ay yimaadaan oo wax ku bartaan oo ay buugta ku akhristaan oo ay ku nastaan ardada Soomaaliyeed runtii cadadoodu waa 700 haddii 700 hal saac ay geliyaan usbuucaas dalkan si degdeg ah loo dhisi karaa cabdicasiis ibraahim axmed okay tv universal magaalada muqdisho
مدحونها جمهورية جابوتي إسماعيل عمر قيلا يا وحو مانتا حالك كجرايا كل يبدا إنجنيرية دالكاسي جابوتي إسلام أركانا وحو شهدون يقودون سيئي لفعد يقوه الرئيسي كغل إنجبي سيئة جامعة داسي إنجنيرية أحمد عبد الكريم محمد أيا وركن كسو دري جابوتي ما سبدن لغو فوريا كل يبدا إنجنيرين كأيا كرد عضي جامعة دا قصوب إيه مقالة جابوتي تاسي أكوتا لدولاتك مقالة جابوتي waxaan munaasabadaasi ka qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan ee wadanka sida raisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka labada gole ee xukuumadda marti sharaf iyo diblomaasiyiin iyo qaar kamida madaxda iyo ardayda jaamacadda wadanka Djibouti munaasabadii lagu furay kulliyadaas engineering ayaa waxa ka hadlay qaar kamida mas'uuliyiinta jaamacadda waxayna ka hadleen ahamiyadda ay leedahay fuliyadani cusub ee engineeringku madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelo ka hadlay munaasabadii furitaanka ayaa yiri ana waxaan doonayaa جامعات تيالبان واتادي مانتوا جامعات دي إلهي فضل جيس يددال كين يددال كمامل كين يددال كدولة أو إسكو بيري أيا كاني مانتا إنان هل كان إسكو بني مانو يعني مناصرة قالئة أو قلبي جيجا فرحد وين جلنيس مركا ودنكو انو هرو سعدو وحا لغو قرتا تايادة دادكيس ارديديس فاكولتييديس انجينيرينيس انتا سودانو اسكو بيري دختر رديس ايا نقضا ودن سعدا او هرو سعدا او كد جوابي باهدا دلك ايا دادكا مركا وحا ان كتلينين أماهم هم بليد دبديد وحن لنا هاي هؤلاء النسوي سينا كسي أذاك تيات صومرتين هبلا هي نقولي ولا هي هم بليد جارة ما أنت إن الملح مجوب ستان لبادي أقوه الرئيس بقى إن أيون إنه نقطانا فرحة جارة بياني غيتا وحن شعلنا هاي إن بريتو لمعلمين تا نقول دونا كوي وحبر يينا إذن كإذن كسر دحبحان أيان رجينينا مدحوين الجيل يا شهادو ينكو دي قدونسي أرداد يقوه الرئيسي كقالن جبيسة كلية دا انجينيرين كدب مناسبة داسي أيا وحاور باهين تلاها لقدوميها جامعة دا ودن كجبوتي جامع محمد حسن بسم الله الرحمن الرحيم هورتا واحد مهاد اسكالي رحمن كاسكالي ما انتن محايا هاي نو اسمحي إنان سفر حدلي سي شعور تيديو بلارن نو اسمحي انان جامع ان محاهد كليه داسي انجينيرينغا ان بمهندس نمدا ان ودنكينا افرنو تاسو مانتا محاهد انغو هدان نهاي بهدي جامعه جيبوتي فرحد وين نغو ابورتي طلباتنا واخا ويان ارددي او هريي كقلن جبيسي كليه داسي يو مانتا محاهد مدحوينه شهادوين كوغي سيي أفريا أفرتن أرضية أو لح أي قبليه صدح دوجوه رئيسنا أي قبليه مركا واحد أركس أكالين تا أي قبلوه أي كعيار كريان أم بأي كعياران دنا عن محاه التعليم تا دنا التكنولوجيا دنا عن محاه إنجنير نمضى أو يجي يوم محاين كنا قنين رجع يي ما تا عن أرجني مركا والله ما تا محاه شعور تدو أدبي أو ونكسنت هاي تكلنا واحد دون يهرت معاه تقولوا ذا إسطنبول تكنيكال إنفيرسيتي جامعة ده صو جامعة ده وجود تيران الدون كأم بمعاه تركيا توجه الرئيس أي كجرتة رجع ست الضباط والبجبوتي نوي مدن أردني إن حقا ودن كين أي كبران مركا رجع سي أبال وين بنقوليهين إلى هي كجزائد سي دولار واحد كلون دون ينا معاه مدحوينها مدن إسماعيل عمر قيل إن معاه حقا وقوم هاد نقلنا أنا راهن ما أنت محاي هدوء تاسي أركت دادي يوم محاي هيد رنتي أدوني سي إلى هاي ما أنت وكو أسمحي واد أركس محاي هد أرد ذاك الصبحي كل يد إنت على محاي هد هدد لوجو تلاق لي والحمد لله وعن وحكة ويدينا قار كم ذا أرد ذيك قال نجيبه كل يد إنجنيرين ككوي كلمة هرا قلي ما أنت وحن قني هبله وسري الحمد لله قمصيدي ما أنت دبلوم كإنجنيير كان قادني ونكو فرح سنة هاي وحن هم علينا وحن نقينا مدحوينها مدحوينا ذلك ذلك مرودة مرودة كاري مرودة كوباد كوباد هبلها أهرا مرودة أحمد عبد الكريم محمد يونيفرسال تي في جيبوتي
قلها وزير هذا حكومة فدرة كصومالية يا كلن كودي قميص لها وإيمان تكوي عشان مجال هذا موجود شوحة أي كم المريانة هندية شرعية كدورة شوية كقرن كتاسو يسوق بس وزير هذا أريمها جدها هي فدرة كحكومة الصومالية عبد الله أحمد نور يا وركن إنه قصو دري موجود شو شركة دبا الله يقول حكومة ومانت شركة دومية رجل وزارة الصومالية مدانة حسن علي قير رأي اللغة دوضي هندسة شرعية ديادة أحزاب تسياسة دالك يكن دور شوين كغرانك حبناها قولها وزيرة دا أي سيدنا مايسترن وانسيحيي هندسة شرعية كدور شوين كغرانك يكن حزبية دا سياسة دالك وديبو إيقس لغو سميييي وزير كارماء قدها حكومة دا صومالية عبد محمد سبرية هي كلن كدب ورفيديان كالله اللي وحا لهور كيني وانسيحين لو كيني شرعية دور شوين كغرانك oo la ansixiyay maanta sharcigaas oo ah halbeegyada ugu muhiimsan arrimaha federaalka dalka een wakalo muhiimena way jiraan oo badan oo wasaaradda ag yaala oo shuruuc ah oo laga sugaayo oo aan rajaynayno inay isu soo raacaan si een hanaanka federaalka oo la sugaayo dalka inuu ka hirgalo ay qaybta muhiimka ah oo ay ku leeyihiin ay u buuxiyaan een sharcigu wuxuu soo maray heerar badan een markii ay ugu muhiimsanad waxay ahayd een bisha juun shirkii golaha amniga qaranka oo lagu qabtay baydhabo oo looga soo heshiiyay qaybihii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyay oo kala ahaa hanaanka doorashada iyo hanaanka deegaan doorashada wuxuuleedu yahay qaabka qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ahi oo u dooranayo hoggaankiisa iyo meesha laga dooranayo labadaas arrimood oo kala hore looga soo heshiiyay sharciga golaha uu maray baarlamaanku soo maray madaxweynaha saxeexay sharci dhaqangalho ahaa sharciga markii loo geeyay ciddii isticmaali lahayd oo furin lahayd oo ah guddiga doorashooyinka qaranka waxaa laga arkay cilal cilalkaasna waxaa sabab u ahaa baarlamaanka guddiga u qaabilsan shuruucdan oo xoogaa isbeddel yar inay ku sameeyaan sharciga go'aansaday isbeddelkii wuxuu keenay in meelo qodobada cinwaanadoodii iyo referensiskoodii la beddelo meel kale la geeyo oo ay soo baxdo sharcigii markii nambarkan meesha uu jooga laga qaado meel kale la geeyo referensku dhan inuu isbeddelo kaas qodob muhiim u ahaa laakiin arrimo yar yar oo ayaguna u baahnaa in la dib loo fiiriya ka soo baxay waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka fursaddii referensiskii la saxaayay iyo waxyaabihii la rabay in laga cusboonaysiiyo sharciga waxay fursad u noqotay in isagoo dhan dib loo fiiriyo laakiin dib u eegistaas ma ahee sharcigu waa sharci jiray oo dhaqangal ahaa labadan sharci ayaa muhiim u ah geedi socodka dowladnimada ee Soomaaliya gaar ahaan hanaanka dimuqraadiyeynta dalka inkastoo aan weli si rasmi ah la isugu raacin nooca doorasho ee dalka ka hirgeli doona haddana waxaa sharcigan doorashooyinka u ahaa mid aad muddooyin ku dambeeyay ay xisbiyada siyaasadeed u codsanayeen in loo dardargeliyo ansixintiisa si diyaar garow guud loo galo Abdullahi Ahmed Nur Universal TV Muqdisho Fadhi aan caadi ahayn oo la isugu yeeray labada gole ee Soomaaliland ayaa dib loo dhigay kadib markii uu buuq hareeyay fadhigaasi Muqtar Ismaaciil Cali ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho Fadhi wada jiray maanta yeesheen xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida Soomaaliland ayaa ka furmay xarunta baarlamaanka ee Soomaaliland waxaana fadhigan ujeedadiisu ahayd shir degdeg ah oo la isugu yeeray xildhibaanada kadib markii madaxweynaha Soomaaliland uu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad degdeg ah ku gelinayay saddex degmo oo ka tirsan gobolka Sanaaga waxaa fadhigaasi ka soo xaadiray 110 xildhibaan oo ka mid ah 406-danka mudane ee uu ka kooban yihiin labada gole ee wakiilada iyo guurtida Soomaaliland fadhigan waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax waxaanu ka dalbaday xogaynta inay u akhriyo xeerka madaxweynaha Soomaaliland uu ka soo saaray saddexdaasi degmo
markii ay gacanta taageen xildhibaanada oo gol xeerka madaxweynaha ayaa dib ugu celiyay gudoomiyaha shirku in dib loo tiriyo maadaama oo uu sheegay inay soo kordheen xildhibaano cusub taasina waxay dhalisay buuq ka dhasha golaha wakiilada isagoo si deg degana gudoomiyaha shirkaasi baashe maxamed faarax uu shirka u soo xidhay gacanta ha la taago hadalkana ha la joojiyo waxaa soo kordhay laba xildhibaan baa kadoonka 107 weeye gacanta yaa la dejin ilaahuna ha la dejiyo dhegaysta xildhibaanada fadhiya tirada lagu celiyo 107 fadhiya imisa fadhiya markii uu baashe maxamed faarax xidhay fadhigaasi ayaa waxay xildhibaanadu ku tilmaameen qayru sharci iyagoo si aadan uga soo horjeestay go'aankaasi uu qaatay gudoomiyaha shirgudoonka fadhigaasi baashe maxamed faarax oo in xaaladdan biri ambalka ku sukanee lagu soo rogay xeerarka degdegii inay waafaqsan yihiin iyo in kale in laga doodaabay ahayd tii iyadiyoo la gaarin oo shirgudoonku diiday in xeerka la qaybiyo doodna laga yeesho ay arkayseen markaati ka wada haydeen ayaa markii uu codka geliyey 83 u codeeyey xeerka in sidaa lagu socodsiiyo markuu arkay 107 iyagoo fadhiyaan ay 83 qura codeeyeen muu gaarin inuu yidhaahdo yaa diidan ha lagu celiyo buuri waa taa maqlayseen waana mamnuuc marka uu codka hore qaado ee uu diiwaan geliyo ee haadii intaytay uu rigoorgaraysto inuu halkaa ku joojiyo maaha waa yaa diidan inuu yidhaah oo uu taana qoro yaa ka aamusay inuu yidhaah oo taana qoro oo xeerku ku saa suqdhuqo dhaqan galo taa wuu diiday oo uu jojoo waad arkayseen intuu tiro geliyey buu haddana markuu arkay inay yar tahay joojiyey haddana waa ka xeerosaadku wuxuu sheegaya marka codaynta lagu jiro xildhibaan keliya bixi karaa ma jiro maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro codayn baa lagu jiro waa la tiriyey tiradii hore way dhacday marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso ceebtii u weyneed baa maanta dhacday shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro oo iska tegey taasina waa xeerosaadkii bay jebisay dee halka leedana way mari doontaa wasalaam ummadda somalilan ha ogaato waxa dalka ka soconaya dalkan waxaa la rabaa in la burburiyo dalkan waxaa la rabaa in shuruucdiisii lagu tunto dalkan waxaa la rabaa in dadka indhaha laga rido dalkan waxaa la rabaa in dadka la isku diro soomaalilaanay ka fiirsada soomaalilaanay ogaada fulaynimadu ha dhacdaan leedahay fulaynimadu ha dhacdo waa bullshit waa no in la xiro may hayn markuu arkay in laga badan yahay buu yidhi waa la xiray mukhtaar ismaaciil cali telefishinka universal hargeysa haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro ayaa shir jareed uu ku qabtay magaalada hargeysa wuxuu kaga hadlay shirkaasi maanta kusoo dhammaaday sidoo markaasi isku mari waayeen golayaasha markaasi somalilan ee looga doodaya arrimo dhowraa iyo sidoo kale qodob kale oo ku saabsan nin ka xiran xisbigaasi oo uu sheegay in markaasi uu yahay mid qalada warkaasna magaalada hargeysa waxaa inooga soo diray ciidirus bershiya doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey go'aan ay maanta golayaasha baarlamaanka ee somalilan ay ku laaleen xeer dhowaan uu soo saaray madaxweynaha somalilan kaasi oo ku aadanaa in xaalad deg dega lagu soo rogo muddo 3 bilood ah deegaano hoos imaado gobolka sanaag isaguna guddoomiyuhu fariimo kala duwan u diray xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shacabiga reer Soomaaliland iyo saxaafadda waa salaamayaa. Waxaan maanta saxaafadda u horimi inaan bogaadiyo baarlamaanka Soomaaliland labadiisa aqalba golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo maanta qaatay tallaabo taariikhiya tallaabadaas oo ah inay diideen inay ansixiyaan maanta xukunkii military ama xukunkii degdeg ahaa ee lagu soo rogayey gobolka Sanaag. Baarlamaanka waxaan ku bogaadinayaa in tallaabadaasi ay ahayd mid ay sharciyadda ugu hiiliyeen, mid ay shacbiga ugu hiiliyeen. Waxaa leeyahay baarlamaan dadkiina u hiiliseen
شرعيه وهيلسين وحنا شعبه وحسسنون دارا طلبوا دا تاريخه اقاده وحويديسين لما شعب غير سومالي لاند وايو حكم دقدي كما كوبنادين قبل كسناي قبل هذا كلا كحيق لها أو ضل باك كحيق لهيد مركا إنا الشعب جا لضرير نقطير ما أنت وأنا دكتور بقاعدين إياه وحوي لسان جودهام بق ضطكي كنا ورا قبل كسناك ده مو يمكن يسلك سوره جي حكم كملتري أكلها جرابك ألف وين يعرقابه والحكومة دو قد جينا إنا يسكت ضيدو حكم ملتري وأن قال ياشوف حلالين وأن شرعي هين إن الشعب يكفلش وأن كرود دمان شعب غير سمالان قبل كستي شو جنبه وقول باقينا إن لا شلون حسيلوني دودة ينبت قليه دودة وأن قول باقينا قبل كستا أو كم إذا تشموري دي سومالي لان إذا ماذا تشموري دي سومالي لان وحنقو باقينا إن الشرعيقة وهو قان سمان إن الشعب يقول ده أطران إيانا كفو قادان طلابة كستا وحسلوني الدرو إيا من الدرو كرالين كرتدالك وعي دروس بيرشيا تلفيشة كيونيفرسال هرقيسة madaxweynaha maamulka goboleedka Puntland Saciid Cabdullaah Dane ayaa waxa uu soo xiray shir 4 maalmood magaalada Garoow uga socday haweenka Puntland Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkan ka soo diray Garoow shirweynaha wada tashiga jahaynta qorshayaasha iyo baahiyaha haweenka Puntland oo muddo 4 cisha ka socday magaalada Garoow ayaa maanta la soo gabagabeeyay waxaana xiritaankiisa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Dane wasiirada iyo wasiir ku xigeenada wasaaradda haweenka Puntland wasiirada hore ee wasaaradda haweenka iyo haweenka kala socday ururada haweenka Puntland haweenka dhaqaatiirta ganacsatada qareenada xoolo dhaqatada iyo beeraleyda warmurtiyadka shirka laga soo saaray waxa saxaafadda uu akhriyay wasiirka hore ee haweenka Puntland Aasha Geela Diiriye qodobka koowaad waxa la yiraahdaa arrimaha siyaasadda xilligii la aasaasay Puntland oo ay ka koobnayd shan gobol iyo deegaanka Buuhoodle 1998 iyo 2005 oo ahayd xilligii la aasaasay wasaaradda horumarinta arrimaha qoyska haweenka arrimaha qoyska waxa haweenka Puntland ay siyaasadda ku lahaayeen shan haween ah oo ku jira golaha xeer dejinta mudan madaxweyne maanta oo Puntland ay 20 jirsatay kana kooban tahay 9 gobol golaha baarlamaanka oo ka kooban 66 xubnood waxa haweenka uga jira hal gabar golaha xukuumadda oo ka kooban 48 wasiir waxa haweenka ku jira 4 xubnood dhismaha golayaasha deegaanka oo ay ka helaan iyagana ugu yaraan 30% xubnaha deegaan walba uu ka kooban yahay wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Marwa Aamine Cismaan Haaji ayaa xiritaanka shirka khudbad ka jeedisay iyada wasaaradda horumarinta haweenka ay ka duuleyso meelmarinta siyaasadda guud ee xukuumadda ee ku dhawaanta shacabiga iyo in la taabagaliyo ballanqaadyada khaaska ahayd ee xukuumadda madaxweynaha u tahay ay u sameysay haweenka waxay soo qaban qaabisay shirweynahan haweenka oo noo socday 4 maalmood oo la soo dhaafay oo maanta gabagaba ah shirweynahan wada tashiga haweenka waxaa ka soo qayb galay in ka badan 200 oo haween ah oo isugu jira haweenka inoo ku jira baarlamaanka federaalka inoo matalaya siyaasiyiin xilal muhiim ah ka soo qabtay dawladda Puntland aasaasayaashii iyo buddigayaashii Puntland haweenka culimada ah haweenka dhaqaatiirta ah haweenka qareenada ah haweenka ganacsatada ah macallimiinta booliiska kuwaasoo ka yimid deegaano fogfog iyo deegaano dhowdhow oo Puntland
ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shirka soo xiray isagoo ku amaanay wasaaradda haweenka Puntland shirkan muhiimka ah ay soo qaban qaabisay. qodobada halka ku soo gudbiseen aanu ahaan sidooda u qaatay waxaan kaloo ballan qaaday insha Allah golaha wasiiradan waa horgeyn doonaa waana rajaynayaa qorshaha dawladda inay dhex galaan horey waxaan qorshaha ugu jiray aragtideenni siyaasadeed iyo qorshihii wasaaradda soo dejisay qorshahan waa qorsho wasaaraddu ay kala qayb galeen haweenka sagaalka gobol iyo martida meelaha kale ka yimid oo aad u taabanayay baahida dhabta ah ee Puntland ka jirta. جامع عبد الرحمن احمد الفرسل تي في كروي lamaha dambe barista maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyay xilliga lagu dhawaaqi doono kiiska Aisha Elias Aden oo bil ka hor dil iyo kufsi markaas loogu geystay magaalada Gaalkacyo. markaa jaamac Cabdi Raxmaan Axmed ayaa warkan ka soo diray garowe ee ku xigeenka laanta dambe barista Puntland Cornel Ismaan Cabdi Maneeno oo hadal ka jeediyay shir garow uga furmay laamaha amaanka iyo warbaahinta Puntland ayaa shaaciyay xilliga lagu dhawaaqayo kiiska Aisha Elias Aden oo bila ka hor kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Taliye ku-xigeenka ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah bandhig daahfuran lagu soo bandhigi doono kiiska Aisha Elias Aden, isla markaana lagu dhawaaqi doono xukunka lagu riday shaqsiyaadka loo hayo kiiskaasi. Taliye ku-xigeenka ayaa dhanka kale waxa uu ka warbixiyay kiis kale oo kufsi ah oo shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo loo geystay gabar da'deeda uu ku sheegay 8 sano iyadoo uu sheegay inuu xiran yahay shaqsiga lagu eedeynayo inuu ka dambeeyay kiiskaasi. maanta waxaan idiin sheegayaa shalay waxa ugu dambeeyay kiis Gaalkacyo ka dhacay oo kufsi ah. gabar yar oo 8 sano jirta, baan nin weyn, waxaan u malaynayna inuu weliba dadkan la yiraahdo diasporada uu yahay, xoogaa farxumeed waa xirayn. waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa kiiskii isla Gaalkacyo ka dhacay oo gabadhii Aisha, Allah u naxariistee, foosha xumaa wuxuu ka dhici doonaa jaamacadda Bariga Afrika maalinta Sabtida, waa open. anoo ka faa'iideysanaya shirkan waxaan rabaa inaan diinna ku aragtaan wixii dhacay, dadku xoogaa yar, samirka ku yar, haddaan nahay Soomaali. baaristu waxay u baahan tahay waqti dheer in la siiyo. Sabtida marka waa soo bandhigay, anagu maxkamadda waa geynay, maxkamaddu waxay ku soo bandhigi doontaa halkaas iyadaa taqaana qofkay sii deynayso oo sharcigu sii deynayo iyo qof kale xukumi doono biidnillaahi tacaala. idinkana waxaa idinka farayaa inaad ka soo qayb gashaan si hufan oo nadiifa wixii Ilaahay idin faray, sharcigu Puntlandna inaad ilaalisaan. Jaamac Cabdiraxmaan Axmedina Fersal TV Garoowe. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa waxa uu ammaanta xarigga ka jaray warta biyo galeenka isgooyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho. yaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo weheliyeen xubno ka tirsan maamulka gobolka ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray warta biyo galeenka isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. wartan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa dayactir iyo dib u habeyn ballaaran ku waday maamulka gobolka Banaadir si loo yareeyo dhibaatooyinkii cudurrada ee biyaha wasaqaysan ee wartaasi fadhiisan jiray ka dhalan jireen. gudoomiyaha degmada Waabari Mahad Cilmi Cali iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna caasimada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa warbaahinta kala hadlay ahmiyadda dayactirkan warta biyo galeenka ee isgooyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan dhismaheeda iyo dayactirkeedii ballaarinteeda aan xariga ka jarno. mudane gudoomiye, sidaad ogtahay sanadkii hore 2018 bishii Agoosto dabayaaqadeedii waxaan soo bandhignay maamulka degmada Waabari, wuxuu soo bandhigay inuu qaban doono qorshe 6 bilood oo soo socota uu qorsheyn doono oo hadda dhamaan oo dhamaatay. qorshayaashu waxaa ka mid ahaa warta biyo qabadka lambar 4 oo runtii shacabka iyo dadka marinka airport-ka u socda ay dhib ku qabeen in la ballaarin doono. waad u jeedaan dayactir xoogan ayaa lagu sameeyay
ujeedadana waxay ahayd qasaaraha roobabka uu geysto inaysan bulshada u gudbin, qasaarahaas la yareeyo, annagana bilicdii magaaladana sidii loo soo celin lahaa. waxaan u istaagnay in bulshada loo adeego goobaha danta guud ee bulshada wax u tarayana aan mar walba horumarino. waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo shacabka degmada Waaberi, gaar ahaan haweenka oo maanta halkan si gaara noogu soo dhaweeyey, isla markaana ay ka muuqato farxadda ah ee dayactirka xooggan ee wartaan lagu sameeyey iyo baahida weyn oo ay bulshada u qabeen. tan waxay ka tarjumaysaa sida ay nooga go'antahay annaga inaan shacabka u adeegno. adeegyada shacabka aasaasiga waa muhiim ku ahna loo qabto. dhinaca kale, olola nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka sameeyeen degmada Wadajir. xubnaha maamulka gobolka ee ka qaybgalaya ololahan ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid ahmiyad weyn u ah bilicda caasimadda. gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa ahmiyadda ololahan warbaahinta uga warantay. waxaan rabnaa annagoo isku duuban marka inaan dhinac walba aan ka dhisnaano, inaysan cadowga naga faa'iidaysanin, inay cid dowlad diid ah naga faa'iidaysanin, ciddina baabi'inaysan inaan iska celino. waxaan rabaa marka inaan annagoo intaas haysano inaysan noqonin degmadeena inay wasaq noqoto, inaan u diidno marka qofka raba inay bilicda magaalada ku dheelo. waxaan rabaa baaqii gudoomiyaha degmada inaan sii xoojiyo. waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inaan u sheego shalay haddaysan jirin ganaax, dekreetada duqa magaalada cideena soo gaarin ma lahan, degmada way taallaa, ciidanka deegaanka way u taallaa, shaqada ciidanka deegaanka waa diyaar, boonada ginaaxa waa diyaar, dekreetada duqa magaalada waa inay hergashaa. maxamed cali waheliye, universal tv, magaalada Muqdisho. mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta waxay uga qayb galeen cilmi baaris uu sameeyey macadka la yiraahdo Sibam, kaas uu ka sameeyey suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho. kan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay cilmi baaris uu sameeyey macadka Sibam ayaa waxa uu si gaara ugu eegayay ahmiyadda dhaqaale iyo midda ganacsi ee suuqa bakaaraha uu u leeyahay dalka, ayna ka qaybgalayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahanno iyo bulshada rayidka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. ujeedka daraasaddan ayaa ahayd in la ogaado xaaladda uu ku shaqeeyo suuqa bakaaraha, horumarka ka jira xilligan, caqabadaha taagan sida dabka hantida ku basbeesha inta badan, iyo in laga wada shaqeeyo xoojinta amniga si loo helo ganacsi la jaanqaadi kara wadamada ku xiran Soomaaliya, sida uu faahfaahinayo Maxamed Mukhtaar Ibrahim, gudoomiyaha macadka Sibam oo cilmi baaristaasi sameeyey. okay, ujeedada marka daraasadda maanamideedu kuwaad waxay tahay bal horta bakaare inaan wax ku ogaano bakaaro, macnaha in xaaladda ganacsi ee bakaaro ka jirto inaan ogaano, sidoo kale inaan ogaano saameynta uu leeyahay suuqan ayadana lafteeda waa qaybta labaad oo ahayd ujeedada. iyo midda saddexaad oo ah macnaha caqabadaha jiro, dabcan caqabadaha jiro, caqabadahaasna intaba laysla fiiriyo la yiraahdo caqabadahaas maxaa laga qaban karaa. soo marka ujeedada ee cilmi baariseena saddexdaas arrin ayay ku salaysnayd. okay, markaan samaynaynay cilmi baarista midda macnaha saddex waddan ayaan u marnay. midda koowaad waa mid macnaha fuday ahayd oo ahayd wareys hal qof iyo macnaha aan wareysano, qofkaas ha noqdo ganacsato, ha noqdo macnaha civil society, ha noqdo mas-uul dowladeed, taa macnaha waxay ahayd qaybta fudud. laakiin qaybta adkayd waxay ahayd qaybtan dhexe oo ah dood wadaag, macnaha waxaan loo yaqaano fox group discussion. mid ka mid ah howlwadeenada shirkadda Hormuud ayaa goobta ka sheegay dhibaatooyinka labadii sana ugu dambeeyay laga dhaxlay dabkii ka kacay suuqa bakaaraha 2019. hadda amarayn may amarayn 61 tadimsaa dhacay, waa dareemaysaa inuu kor u socdo. yacnii haafka 2019 sanadkan iyo sanad 2018 ayaa isku dhow, waxaa u dhexeeya farqi labaa u dhexeeya bakaaraha keligiis. gudoomiye xogta uu hayaa maxaa Mukhtaar, janaayo ka dhacday, Febraayo ka dhacday, xalay habeen hore ka dhacday 4 bakaar ayaa. gudoomiyaha guddiga ganacsiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beena Beene ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga gaashaanto qataraha dabka, isagoo soo dhaweeyay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarinta ganacsiga dalka. dhib weynoo dadka haysta macnaha dhibka dabka waa waxyaabaha cuuriyaamiyay ganacsiga Soomaaliyeed waaye,
aadan ugu faraxsanahay xogtan inaan maanta barqaati u ahaado balan waxaan qaadaa inaan dowladda qaybaheeda kala duwan aan kala sheekaysan doono arrintaas dabka oo dee isbuucii iyo bishii iyo sanadkiiba intaasoo mar dusheenna ay ka dhacayso dab xoog badan oo qof soomaaliya oo ganacsiga aragteen siduu ku bilaabay ama uu ku kobciyay ama meesh meel fiican asigoo u maraya inuu hal mar ka baaba'o wax loo dul qaadan kara ma ahan dhowr mar hadday nagu dhacdeenna waa inaysan mar kale nagu dhicin talooyinka laga soo saaray cilmi baaristaasi waxaa ka mid ahaa in la sameeyo isdhexgal ganacsi in la abuuro hab looga wada badbaadayo khataraha dabka dowr laga siiyo dhallinyarada iyo haweenka in la casriyeeyo ganacsiga si bulshada guud ahaan ay uga faa'iidaysato habka ganacsiga casriga ah ee dunida ka jira xilligan cumar maxamed somana universal t v muqdisho munaasabad lagu daahfurayay amaana banka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho sakariya timacadde ayaa warkan inooga soo diray muqdisho xafladan lagu daahfurayay amaana banki waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha maamulka hirshabelle siyaasiin ka tirsan labada aqal ee dowladda soomaaliya iyo qaybaha ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan gobolka banaadir inta badan dadkii ka qaybgalay halkan waxay ka hadleen waxyaabaha ay ka rajaynayaan bankigan inuu ku soo kordhiyo bangiyada ka jira soomaaliya guddoomiyaha ammaana banki cabdirasaaq xuseen ayaa ka hadlay ujeeddada loo sameeyey bankigan iyo waxyaabaha uu ka rajaynayo in ganacsiga soomaaliya uu ku soo kordhiyo reer ammaana iyo ummadda soomaaliyeedba inaan maanta aan u gudubnay bankigaas ganacsigaas muddada badan aan kusoo jirnay awgeed waxaan qaadanay kelmadda ah in uu noo baahan yahay dalkeenna oo aan dalkeenna kula soo noqonno maalgelintii aan dalalka kale aan geynaynay maanta waxaan ka bilownay xamar inaan samayno dhismayaal oo aad indhihiina ku aragto inay ka mid tahay dhismahan nambar afar ku yaala egotoro horey loogu yaqaanay ayaa maana ku jirta maalgashadayaasha haddana waxaan usii gudbi doonaa inaan maalgelinta aan sii ballaaranay haddii la yidhaahdo qaar ka mid a xildhibaanadii ka qaybgalay xafladan ayaa iyaguna dhiirigelin u jeediyey maamulka bangigan ammaana waxaan ka rabaa waa u jeediin reer hirshabeel wax ka maqan ma laha waa soo dhoobteen reer koonfur galbeed waa u jeedaa wax kala maqan ma laha dhulka hadda aan sheegaya ee deegaanadaas waxay caan ku yihiin beeraha iyo xoolaha waxaan idinka rabnaa inaad horumarisiin deegaanada muxuu ahaa xoolaha iyo beeraha caan ku ah inaan aniga buuxigu maalin maalmaha ka mid ah shaqaale banki ahaan jiray oo aan 10 sannadood oo isdaba jooga shaqaalihii bankiga dhexe ee soomaaliya soo ah bankiga dhexe ee soomaaliya waxaa la abuuray 30kii bisha juun 1996kii bankiga waxaa ka horeeyay oo saldhig u ahay hay-ad la odhan jiray kaastadalajirgoosyoone monetaria dela soomaaliya ugu dambeen waxaa soo gebagabeeyey madaxweynaha maamulka hirshabelle oo halkan goobjoog ahaa khayraadka aan leenahay soomaali haddaan nahay ama hirshabelle aan nahay beeraha xoolaha warshadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha si ay uga qayb qaataan dibudhiskaas waddanka iyo maalgashiga waxaa loo baahan yahay inaan dhowaanteen ka wada shaqayno dhowr qodob qodobka ugu horeeya waxa waaye adeeggaasi loo fuliyo bangiyadaasuna ugu dhiiradaan inay maalgashigaas sameeyaan awoodna u yeeshaan waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado ra'sumaalka ay haystaan zikriye maxamuud timcade universal t v muqdisho munaasabad lagu caleema saarayay ugaas yeelanayso mid ka mid a beelaha soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho cumar maxamed soomane ayaa warkan nooga soo diray magaalada muqdisho ugaas cabdirashiid ugaas bilow ugaas xandulle ayaa maanta si rasmi ah loogu caleema saaray ugaaska mid ka mid a beelaha soomaaliyeed waxaana beesha maanta sida tooska u caleema saaratay ugaas cabdirashiid ay ka mid yihiin beelaha soomaaliyeed ee dega gobollada dalka nabadoonno ugaasyo waxgarad duqey dhallinyaro salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada muqdisho ayaa goobta ku sugnaa
قار كامدا نبادونا دا كاقيب غالي يحفلة دا علي مسار كا اوغاس عبدالرشيد اوغاس بيلو اوغاس حندولي ايا غوب تاكا هالي ايوغو او دعيي اوغاس كو عصوب وحانا اي اللا اوغبريين ان حيل كمان تالو ديباي او سي عدالة دا اوغو تو يادو قيبها بلشادة سوماليا دي كاسو تشيدا بيلاها كورداقان غوبالا دا دالكنا اي كاعو تسادين ان اي لاشاقيان اوغاس كمان تال علي مساري سلام كدب اوغاس كا لعلي مسار هايو وأدعينا إن شاء الله إنه إلهي كرنيكو أغازكي دالك إيادتك بأنفعة أغازكي لغو ديرسادو أغازكي أغازي يدا هديال ليدادو قروح وقرد شيء هديال ليدادو أغازي يدا آدو آدو قوان أكسن وأن أغنهي إنا يوحبادن كسوا غبتين دالك سلام كدب وحاوي إله وعيسي لما يراه وحالي إله وحبارك يسانيسي وحنا بركة ليه نكفي عن يورث وقاس كم بركة سنة الله كديه مت بركة سنة الله كديه بيش نتي وقاس كأدي عدو وقاس كلا شقيس الله كديه بيش السد هذا ما قاعدي صوما بيل كم إذا أدي وانود عينينا ون النجاح يا إن شاء الله ون كرامنا ويايلن هيا كرامنا ويايلن هيا واحد ضمن كرام وياشا هاد كرامنا ويايلن هيا ون النجاح يا باشا حفلات صنايستي وواس كذا كان كاردي صنايسه ووهم بليين سيجود ووهم لين هاي وحيات كسر رعدين وصار قرتين وصار دستين أنا قلنا وان كنت أجرينا وان هو قربسينا وان كل شقينا إن شاء الله وقاس عبد الرشيد وقاس بيلو وقاس حمد الله وقدام بنتي جابت كهله أيها صاح هذا القاضي إن سعد دالد دا عدنمو أي حلك أي حلكس نمو وجو أذيج دانو بيش ما أنت على مسارتي وحنا ودعوي ولا شقين وكذل بذي وقاس يدا بلها سوماليات على مسارك وعكدا عاصمة ده أتبع نوفر حسن هاي قبل ذي تلوين كي ميجي على مسار كده عجري مركي إمارة بلها وحلا صار لسه لكن حد درتان أنا وعلي مسار كي وعكدا عاصمة ده سوماليا دانو ويكودن تاي أت بنا نقول فرح سنة هاي وحن مركين كعد سنة هيا أمان هاي هذا عن لا هاي يوسف دعي حلكم بالارن ليدي بي إن أوسن إلهي وعبين وحن كشغين دانا عدالة دا يمن نبضة إن شاء الله هدو إلهي رهذا سيد أكلة لقن كسوماليا دي جنا وحن مر لبعض أقدر دار مهيا إن سومالي لو استاجة عمر محمد سومنا يونيفرسال تي في مقدشو halka dowlad daawada nagala socotaana waa telefishanka universal warku xudan kaga imaanaya studiisa ku yaala magaalada london dib aan soo noqon doonaa doona qodobada kale noo haray bal markana aan ku nasino qadarkan xayeesiiska wa shirkadda xawaalada amaana express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin amaan gelisa wax kasto aad ku amaaneysataan shirkadda xawaalada amaana express amaanadeena ayay idin amaaneysaa oo idin geysta goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan abwaanintii hore atiri shirkadda amaana express waa loo ayaa oo waa lagu abshireysaa meel kasto aad joogtaan yaan la moogan inaad xoolahiina aad ku amaaneysataan kuna dirsataan shirkadda xawaalada amaana express wii faafahina ee amaana express shaashada ka daawada amaana online adeegada walo aye amaana online adeegada wala guabshireste ما جاءش هاي ناد سفودد او سهلن او كوب عيسو اقوان تادا يقلات كاگا ما جاءش هاي ناد كورديسو اقوان تادا دينيگا ايهتن ماديگا برامج كان موبيل ادكيشن كو وحوكا كوبان يهاي ديني اقوان قود انجليش ماتيس يسيدو كلا فيسيكيس هادا بس ياد اقوان تادا او كوب عيسو اسكا ديوانجلي هاديگا موبيل ادكيشن غرا حديق افر بقول افرقيز ليسكا كوسو بيحدونا كد دورو لمبر 3 واه موبيل ادكيشن سي دورو لمبر 1 واه إفرا ديگا سي دورو لمبر 1 واه ماري جيلي غوبتات كسوغان تاي انتا كدب جيلي مغا عاقا وحاد هادا استعمالي كرتا
adeega mobile education. Balantiin waa kobcin aqoontaada goob kasta aad joogto. Adeega casriga EVC Plus ku kaysa ku shuba airtime oo ku adeeg. Ha qabtirka baahidani horay in loo talaabsado hormuud baahir geliso hawada sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooyo dhamaan qof kasta ahanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibada halkastaaba ha joogin dal iyo dibad wehel weeye hormuud har iyo habeen. Har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kirodan. EVC Plus. EVC Plus Service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego markasta. EVC Plus Service. EVC Plus ku xira Salaam Bank adoo jooga halkaaga. Ku kayso oo ka isticmaal hadba inta aad rabto EVC Plus service oo isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha wixii intaas dheer hadaba kale xiriir hal eber hal ama hal afar hal tartan kubada cagta oo soo qaban qaabiyay saxafiyinta qaar ka mid ah Soomaaliland ayaa wax ka furmin doona magaalada Hargeysa warkaasna Hargeysa waxay nooga soo diray Maxamed Maax iyada oo toddobaadkan ka hor ay shaaciyeen qaar ka mid ah dhalinyarada warbaahinta ay ka hawlgashay magaalada Hargeysa inay soo qaban qaabiyeen koob lagu xusayo haldooradii saxaafadda ka baxay ayaa waxa ay maanta shir jiray oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ku sheegeen in maalinta berriya uu tartankaasi ka furmi doono garoonka Cali Garle isla markaana ay garsoorkiisa iyo gacan ku hayntaba ku wareejin doonaan mas'uul ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland ugu horeena gudiga qabanqaabada koobkan ayaa halkaasii ka hadlay. Maanta waxaan halkan isku nimid in Britoole haddii la yiraahdo bisha tahay 3 May gelinka dambe afarta kalabnimo koobkii lagu xuseeyay xuso xusuusaha halyeeyadii ka baxay warbaahinta Soomaaliland oo ka daahfurmi doono garoonka Cali Garle ee bartamaha magaalada Hargeysa waxaan maanta si rasmi ah garsoorkiisi ugu wareejinaynaa Mahdi Jawaase oo ah garsoor aan ka ah gudaha Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Soomaaliland oo imikadan bisha Rabadaan ee barakeysan gacanta ku haya in ka badan 10 garoon oo ay ka socdaan ciyaaro kala duwan oo tartanada bisha Rabadaana run ahaantiina door muhiim ah nagala qaatay kaayaga oo lagu xusayo saxaafadda Soomaaliland ka baxday warbaahintii kala duwaneed ee soo martay waa koob 24 institution oo warbaahinta ah isugu hor imanayaan waxaan hambalyeynaa oo aan u mahadnaqaynaa shirkadihii naga qayb qaatay aanu laantood koobkaas qabsoomeen daytay shirkadihii internetka bixiyay daytay shirkii institutionada warbaahinta iyo live-ka ku tabinaya koobkaas oo Soomaaliland naga wada socon doono waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo iyadu isu xilqaantay inay geysato afra laatinka kooxood 27 kooxood dareeskooda inay bixiso waana nagu mahadnaqayna koobkan lagu xusay saxafiyinta Soomaaliland ka baxay ee aan ku dhawaaqnay isla markaasina shaacinay 23kii bishii hore waxaan halkan ku wareejinaynaa arrimaha cadaaladda iyo garsoorka garsoora sare Mahdi Jawaase oo si fiican ay ciyaartooyada iyo inta kubada xiisay saaba ay wada garanayaan cadaaladiisa aan maadaama anaga laftigeyga aan ka tirsanahay saxafiyinta tartankaasi ka qayb galaya maadaama uu yahay garsoora cadaaladeed oo garoomo fara badan iyo ciyaaro kala duwan soo xiriiriyay oo soo daadihiyay wax rajaynaynaa in koobkaas uu noqon doono mid si cadaalad ah ku dhamaada kooxuhuna iyagoo ku niyadsan ay mid walba halkay gaadho ay ku bogaadiso qolada ka horeysa waxaanu aad u bogaadinaynaa waan soo dhaweynaynaa wari Umar iyo tiimkiisa isku xilqaamay isu taagay in ay dib inoo xasuusiyaan oo ay yani wax qof lagu dhigta lagu xasuusto mid ugu qaalisan ama munaasabadkan ciyaaraha ay soo qaban qaabiyeen isu xilqaamay dhinaciisa garsoore Mahdi Jawaase oo ah garsooraha u garniqi doona inta ciyaartu socoto ayaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyay waxana ka mid ah hadaladiisii maadaama saxaafadu ay tahay horumarka kaliya ama rugunka ay ku taagan tahay maanta bulshada Soomaaliland ee horumarkeeda meel walba gaarsiin karta iyadana waxaan insha Allah ka rajaynaynaa 24 kooxoodba in iyaguna ay ciyaar wanaagsan
وأخلاق له أي سوام بديكان أنا كنا هدان حريدهان يوسعرهان يكرسورهان إن أنا أولي أفكر كرسور كسمال لأنكو هذا كرسور ونعيسن وعدالة إن هي اللي دورنا هدي لها يرادو يدو قرومو ده يعليس كوبيش هربادان وبدن يهي هدانا واحان دور بدينا مانتين قيب مهيمة أنا كقاعدة نوترتن كاس وينودي عدونا هبينيمو إن بريتو إن شاء الله تعالى وسي رسمي نغفر مدونا وقروب إيه عيارتكو باد نودي عدونا محمد ماح تلفيش كيونيفرسال هرقيسة waxaa dadaw dadka ay ku soo gabagabeen warkeena idan kaga imaanayay television universal studio ee ku yaalla magaalada london aniga oo tolwaayna waan idin la socodsiinayay intaan warka xiga hadii allah wadaa ogolaado aan daawado marka la ku kulmi doono anagu isku duuban waxaan idin leenaa wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa